كلانتي وناكسن داود يال ومرك لي برنامج كيني فاغلاد دا ورك وربحنا دا الدنيا داود يال كسر دا برنامج قار عنكو ايه قدونا حالات دا استماليان يدقان دا اس اس سي هل كي كلمان ايان مدى شمبل ودا ودقال عن وحل السولار ريبان او قرد عي هل كاسي وحي امو قطا انا يدولة دا اوه قامين اي مامو الكا مدحين موسى بيه عبدي اي كلاك هولانتي وجيقابح هي اوغو داراي ابت تانيا مركي لا اما مضاي مامو الكا استماليان كسكال بغليا سكاشن يو labadi ila saddan iyo dhowr sano ay u muuqatay maamul u muuqda inuu kubcayo hay'adihiisa dhinaca dawliga taasi ku doodayeen caalamkan ay uga gadaayeen in la aqoonsado ay dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho koonfurta Soomaaliya ay tahay meel ololeyso aysan wax ku darsan karin iyo hore ugu eedeenaya madaxweyne maxamed shaad barre duqayn baahan uu ka geystay deegaanadaas ayay ugu 2000 iyo 2020 ila 2023 ay u muuqato in ay cadaadis xoogan ay ku hayaan waxa ay ka caba jireen deegaanadaas waxaa la sheegay inuu ka dhacay dambiyadii ugu badnaayay muddooyinkii ugu dambeeyay Soomaaliya taasoo ay dadkii ugu badnaayay laga barakeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool taasoo dadkii ugu badnaayay halkaas ka cararay kumanaan kale na ay u muuqdaan kuwo ay dagaalku dhibaatooyin daran oo u geystay dhimashooyinka ayaa tira beel ah gaarana sida la sheegay 800 si aagaynaya halka ay dhaawacyaduna ay intaas ka badan yihiin dadka qaxa ayaa 300 oo kun kor u dhaafay sidii wararku ay sheegayeen musabbiixi ayaa ku hanjabay inuu si wadi doono colada baahan ee digmeerka uu ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dadka deegaanka ayaa suntiga u qabtay kana hortagay coladaas taasoo ay jilbaha dhulka ugu dhifteen maamulka madaxweyne Biixi oo sheegay inuu mar uun danaynaa inuu gacanta dib ugu dhigi doono Muuse Biixi ayaa wajigabixi ugu daray uu la kulmo iyo maamulka Soomaaliland ay tahay in gacantooda ay ka baxday xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood taasoo u muuqata gabagabowgii Soomaaliland ee muddada 3 sano ay ku tooxayeen inay yihiin maamul nabadgelya dimuqraadiya doorashooyin xor iyo xalaalan ay ka dhacaan dadka deegaanada SSC Sool iyo Sanaag qayb ka mid ah degaa ayaa ku sheegay in badan inay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya madaxweyne Nasir Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay garadada sarsare ee deegaanada kasoo jeeda ee magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ku casuuntay musabbiixi ayaa u muuqda mid wajigabax baahan kala kulmay deegaanadaas tan iyo dagaalka muddada 5 bilood uu ka aloosan yahay dadka deegaanka ayaa sii wada dadaaladooda inay ka hortagaan waxay ku sifeeyeen maamul dolaal tag ah oo doonaya inuu dadkooda xasuuqo magaalada Laascaanood barigeed ayaa la isku horfadhaa halkaas ay la sheegay inay maamulka Soomaaliland militarigoodu ay godad ku yaala gooja cadda ay ku jiraan halka dadka deegaankuna ay ku harfadhaan halkaas musabbiixi ayaa ku tooqay mar uu dabaldegayay 18 May amba 18 May ay sheegaan in ay tahay maalin ay qarannimada Soomaaliland ay soo laabatay oo sheegay inuu gacan bira ku qaban doono dadkaas ka soo horjeeda balse dadka deegaanada SSC ee beelaha harti gaar ahaan dhul baantay ayaa suntiga u qabtay kana hortagay weerara qaawan oo aad u daran oo ku ekeeyay magaaladaas ka hor 18 May wararku ay sheegayeen inuu doonayo inuu ku dabaaldego 18 May halkaas xurrimadii amba waxay sida ay iyagu hadalka u dhigaan dib u la naqashadii xurrimada Soomaaliland dadka ayaa ka hortagay weeraradaas gardarrada ay ku soo qaaday ciidanka Soomaaliland waxa uu muuqataa madaxweyne Biixi in ay sharaf darro iyo sumcad dilid daran loogu geystay maamulkiisa dunida dadka deegaanadaas ayaa u muuqda kuwa ka faramarujiyay inta badan meelaha uu ka tali jiray muddada 15 sano ay gacan bir ay ku hayeen magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda dadka beelaha harti u dhashay ayaa isaga cararay maamulka Soomaaliland ka tirsan sida badan boqolkiiba 90 waxaa la leeyahay dadka saraakiisha sarsare ee kasoo jeeda beeshaas ayaa isu dhiibay qabiilkooda kadib marka ay la kulmeen xasuuqa daran ee dadkooda lagu hayay siday hadalka u dhigeen garadada iyo beesha ayaa waxaa muuqata siday wararku sheegayaan isku duubni aad u xoogan taasoo keentay in Soomaaliland
لسكا عابيو مدحين بيحي يا حكومة دي سايا الدونك كفش لان تكدب مركي ام مغدان إني مددي صدن يسدع تصنا وحيدو دوبايين قبيل او عكت مريي تاسو ام مغتان مد كرامدي يا شرفت اي كنت توخي جران مد دولك اي لقى الشي باشا دول بانتي تاسو ام بطن اي شاقان اي دونا ودا هدل بل ساي كب يديدين نبادونا دا ودا بطن او هقامنا يقراج تامع قراج علي كنا إن شاقان إن إنسان لفدي سدوني إلا إتا كارلو الكودا يكو السوغيه مامولك سومالي لان مستر قراج جامع قراج علي أيا إن بدن كوع الالية إنو الدقال لقيلي دون وحكا ستو كوكا عبا مامولك سومالي لان إحوغا كو يستدو الكيسة تاسو قراج كو دون سن تيجين مدس شن إيا تمن سنة مقراج لا سعنود تاسو سنة كان سنة كيهور اللوية لوا تنكي هولكا ستيقو وانا باقي الدقال كدن ليشيات كسيدو هذا الكود نجا مملكة الصومال اللان ودونا يعني ما ضحك كجرا عن دت كيسة تاسو الشجاعي نيسانو أنت مين وحى أي وطن مملكة دولة ده وحى الشجاعي ما دحين حاسس شاب محمود دولة دي سي ستاس هو ستج دوران وحى كدم بيجي هالكاس مركع عن تكود نجا جرا دت أي هالكاس كام مضي قدي كميل جار وصدني سد حك كوان تاسو أي كان قوينا يانا سياسة دا SSC إيا بيلاها هالكاس دا وحي موغطا إني قولا دي قولاها اوغو ريبي كقارين مركي أي كباعيان مامولكا موسبيحي أو شان إيا تمن سانا قعانتكو هاي يلاس عانود شرف در رأيا كرام الدل إبت تي اوغو در رأينا يكون عدي لابدا كون سدح يلا باتنكا موسبيحي عبدي أو مامولكي سو الشيق جرينو مامول ديمقراط دي أهنا مد اي داد كو سيميين وحاس او مغطا اينا يستاسو دوني دا اي كسو حران تاي داوداشينا قيمها بدن ورخيني تاسا اي كسو كوبينا امان الله داودي الله.